arki jiray doono uu shacabku shacabka taqaanay maaha Soomaaliya dhabar dheer bay qaaday wax badan bay 12 dhabay ahayd oo looga soo aroor jiray Soomaaliya hal dhabay noqotay hal dariiq baa ka furan halka dariiq cidii ku soo gali karta nabadna waa u furan yahay cidii xumaan rabta inay ku soo gashana waa ka xiray taas waa taas waxaan ka hadlaynaa marka maantay dowlad maamul goboleedka galmudug iyo dagaalka ka socda Gurceel waxa uu ku saabsan yahay waxa uu noqon doono ciddii soo abaabushay iyo dadkay soo adeegsatayba ayaanu ka hadlaynaa insha allah haddii ilaahay idmo hal la diyaar garoobo diyaar ha loo ahaado barnaamijku waa xasaasi haddii ilaahay idmo dowlad markay dhisanto oo ay dowladnimadeedu buuxsanto ciidankeeduna diyaar yahay cid kasta oo soo faragelisa way isaga furan tahay taa horta la barto waxa weeyaan marka maamulka galmudug la yiraahdo amay suurtoobaysaa oo asaakay qofka halkan iga daawanayo soomaaliga ahow maamul goboleedka galmudug ee ahaan annagu aannahay maamul goboleedka galmudug markii runta la isku sheego xaqiiqda la isku sheego maamul goboleedka annagu aannahay ee galmudug amay ka suurtoobaysaa laba madaxweyne laba madaxweyne amay saaka galmudug yeelanaysaa axmed cabdi kaari iyo qoorqoor aanama yeelanayaa maamul goboleed kale oo la yiraahdo galmudug state ama galmudug land ama madaxweynaha galmudug land ama madaxweynaha galmudug state taas waa maya waa sax waa maya madaxweyne waxaa ka ah si sharci ah lagu soo doortay si sharci ah ku jooga awooddeeda inuu u dhammaystiro oo meel kasta oo maamul goboleed oo galmudug hadday degmo tahay iyo hadday degmo hoos tagtaba iyo hadday tuulo tahay iyo hadday gobolkaba tahayba awooddeeda waxaa iska leh amar ku bixin kara maamulo looga dambeeyo xaq u leh axmed cabdi kaari iyo qorqor madaxweyne labaad ma jiro madaxweyne saddexaad ma jiro laba madaxweyne ma leh halkaa madaxweynaha xukuma ciidankuna asagii hoos tagan kana amar qaataan ninkii niyaddu ku hayayow haddaad ama Gurceel fadhiisato ama matamaa tagto ama cawdaq tagto ama balanbal tagto ama gaalkacyo aad tagto dhanka galmudug waxaad rabtaad samayn kartaa ma suurtoobayso waxa uun aad samayn karto oo awooddaadu tahay sida hadda ka taagan Gurceel dhig ummadda Soomaaliyeed inay ku daataan ama shacab ama dowladba taasaa uun finnadaas baa qofkaasi horseedi karaa laakiin maamul intuu samaysto maamulkaas ka madax bannaan ma shaqaynayo waxaan u shaqayn karaa midda hadda taagan ee finnada ah ee dhiigga dadka shacabka ah barakaca leh dhibaatada leh wiil hooyo dhashay soo barbaarsatay ama xaggana ku jira ama xaggana ku jira inuu ku dhinto ama ku dhaawacmo naftiisa qaaliga ah ku waayo hooyadii iyo aabihii ka gablabaan finnadaas unbaa qofkaas soo hoyin karaaye guul madax bannaan oo asagu xukumo kama gaaray taa ka gaar aw maayo lagama yaaba inuu ka gaaro laakiin wuxuu iska gaari karaa dhibaatada hadda taagan waana ka gaaray waa ka dhacday laakiin maamul goboleedka hal meel baa laga xukumaa hal isteed weeye laba isteed ma leh laba irinna ma leh mi saddexaadna ma leh hal madax laba madaxweyne ma leh hal madaxweynu leeyahay taa ha ku quusto waxaan ognahay marka gobolka Soomaaliya guud ahaantiisba 30 sano ee dalkaanu burbursanaa in maskax badan lagu bixiyo shay ku bixiyey
إن مسكح بدل لغو بحيي أو شيء يكون بحيي وحان أغنعي إن لكفى إيديستي سيق مركة أرورس فربضان وحي أبا هناني ساة هدي إلهي إدمو جهد فربضان إيا وقت الدار أي أبا هناني ساة إن وضاد التوصل لقات سيو مدى الصوماليات صدن كسنا وضلكم ببصنا أي وحا كرنا عضي إن قف لبادي قف الصومالي أو قف مسكح جار الوشبطه لبادا على إسكوهر كانوا كوري كوري دقنا أما إسكوهي إسكو أبابا أها إن متكود لبدا شيء مسكح أي لايه شيشيوه كسو وشبتين سير لوغا سارانا وعادك تاي واسح وامد ما انت تاغن وات العلماء ديني بحيستا شيخ كتابك القرآنك كريمك ومفتيه وشيخ هذا اللي يراوا عان وكتابك قلبك ملك تاكوسيت وكاولا بروان ما انت تاغالك واحوا حكاورنا يواسك وحما انت اباتدا ودا واسك وعلماء ديني كان هذا الهيد ولا إلى لين شيء حشمة دوينا كسن ذلك كلا يدات كبا هي الناس وعديك سيد الشيء الناس وعديك سيد مرك واحد كوك قصر إنا أو أمضى الصومالي إن كوك قص قالت الله بهي هي هذه شيء خاجي علم هذا دين تادي لجوس وعديك سيد أو سكر دل لجوس وعديك سيد أو فكر كن دل يسوع دع دعسيه oo dhigan daadanaya kii ka hortagi lahaa loo banayay inuu daadiyo waa nasiib darro waa wax aan nasiib darro u ah waa wax aad u xun weeye dadka caamada wax yar moogaya inta kale waxa ka dhacaysa ama sida ay ku hadlayeenba markay hadlayaan miidiyaha ka hadlayaanba erayada ay ku hadlayaanba waxaad ka dareemaysaa inuu leeyahay qofkaas شيخي جميش أو قلي واتشما دي باتالا حايا لشيخي لما أو كتابك قرآنك كريمك كوهي أو أساقا كوهو قرآن ساري أو أدو أساقا تو كراميليسي أو شيخي إلا كرامي أهدو انتو قاري صوقاتي إلا وادرين ريبا كدورين وحبين باقفك اسك بدلي برعانك حيب الله يعني لدينة نستيح عليك وبدلك لدادك اللين يبا tabaan dadka fikirkoodu yar yahay oo dhan waxay qaadanayaan go'aanka ah diinta masteexadeed waa in la in wax la dilo waaba la kitaab baa sheegayaa kitaab baa sheegayaa ba iska dhaadhacsiinaya waana iska dhaadhacsiin waa ku hadleen taas marka waa taagan tahay aan marka u diyaar garowno shisheeyuhu dhibka uu noo geystay ee wali si waraaqayso laakiin guul waxa guule inaysan si shaqayn doonin fakar shisheeye ama qof la soo adeegsaday ay si shaqayn doonto nidaamka dawliga ah shacab iyo dowladna ma wada diriri karaan dadka aaminsan in reerheba la dirayo oo hadda ama ay ku jirto ama sameeyay dawladdu awood adigu aadan lahayn wax aadan samayn karin ayay iska leedahay taa hadday kugu jirtay ha ka baxdo haddii kale waad ku dhamaanaysaa waad ku dhimanaysaa waxaa kale oo jira maamulka dawladnimada maamulka galmudug inuusan ka baxayn meesha inuusan ka baxayn inuusan dabacsanaanayn hadduu dabacsanaadana hadda cid kastaa ka faa'iidaysanaysa cid kasta oo cadow ah ayaa ka faa'iidaysanaysa wuxuu noqonayaa dariiqyada loo soo maro soomaaliya lagana burburiyo haddii saaka laga ogolaado
ninkii isku dayo intuu meel fadhiisto inuu intuu wiilal u yeerto soomaaliyeed qoryo u soo dhiibay yiraahdo dagaal oo diyaar dagaalka sameeyo dowladda weerara galmudug waxay noqonaysaa dariiqa loo maro ummadda soomaaliyeed lagana dumiyo dowladda. taas waxaan u sheegayaa madaxweynaha, haddii kumanaan kun oo qof ku dhimato ku nafooydo magaaladaas casa bannaan noqoto magaalo kasto ay noqoto, ciidanka dowladdu waa inay u istaagaan u diyaar garoobaan kana hortagaan waxyaalaha noocaas oo kale ah ka dagaalamaan. awooddeedana waa leeyihiin. magaalo kasta oo isku dayga noocaas laga sameeyo, waxaan u sheegayaa baaq ugu diraya madaxweynaha maamul goboleedka galmudug axmed cabdikaari iyo qoorqoor, muraa hadday ka qaraartahay ka yeeli meeshii dagaal looga soo abaabulo galmudug. waa in weerar lagu qaadaa, waa in la qabtaa, maxaa yeelay nidaamka dowladnimada ku dhisan hadhow cid cid maamulaysa mare, kala dambeyna gobolkaan uma yeelnayo. markaas nin walba aakihiisa soo qaadanaya wuxuu rabuna samaynaya. waxaa lagu kala baqaa nidaam dowliyaa lagu kala baqaa, lagu kala amar qaataa. haddii maantay tan hadda dhacday, inkastoo ay nasiib darro tahay, aad u xun tahay, aanu ka xunnahay, malaayacnaya dhiigga ku daadanaya ummadda soomaaliyeed, hooyada qaxaysa, ilmaha saqiirka oo caguhu iyo mataqaanaa ii sheegee naftooda ku waayey, kuwa malaayacniga ku dhintay, geel baa ka maqnaa, maaraa ka maqnaa, diin baa ka maqnay, wadhul baa ka maqnay, waa gurigiisii. inkastoo aan ka xunnahay, haddana waxaan taageersannahay oo aan aad u taageersannahay nidaamka dowladnimada. haddii taal la waayo, nin walba inuu wuxuu rabo samaynayo, hadhowna aysan shirayn, aysan jiri doonin dowlad ka dhaxaysa dadka. dowladdu waxay leedahay tiirar. hadda Soomaaliya mid sida loo sameeyo waa tiirar. tiirarkii tiir ka mid a, haddii cayow kaa fadhiisto oo dadkaagii lagugu soo jeeyo, dowladnimadan wax aad ku faanaysa ma aha, mid kuu taagnaan doontana ma aha. waa inaad ka hor tagtaa marka meel kasto, si ay kastoo ay kugu qaadataba inaad ka hor tagto, aad difaacdanta dantaa kugu qasbaysa, maamul goboleedka marka dantaa qasbaysa inay dagaalamaan dhiig daadshaan. maxaa yeelay maxaa loo dhaariyey, maxaa ciidamada loo soo tababarayey, maxaa juhdiga loo gelinayey, maxaa intaas oo sano loogu dhimanayey inay isdifaacaan dalkooda iyo dadkoodaba difaacaan baa loo tababar. waano ciddii intii la waasho waanada yeeshana waa la daayaa, ciddii diidana inaad gacmaha iska qabato xaq baad u leedihi. ninkii diida inuu asagu nabadgelyada ou meesha uu ku joogin ama gurigiisa u diidana, hadda walaalow meeshu maamul bay leedahay, ciidamay leedahay, military bay leedahay, boolis bay leedahay, nabad sugid bay leedahay, inta oo ciidan oo juhdi lagu bixiyo lasoo tababaray waa joogaan. meel cillaan inaad ka dagaalanto. middeeda kale waxbaaba jira, haddii qof shaqa kaasoo gasho, shaqadu waxay leedahay laba guri, mid xiran iyo mid furan oo shaqadii ka socoto. inaad aad kii xirnaa adoo kii furna aadi kara waa haddii aad wax goobaysid oo aad raadinaysid kursi oo aad raadinaysid xil, albaabkii loogu talagalay intaad soo dhaafto kii xirnaa inaad jabsato garaacato nadaam maah, wax shaqaynayana maah. soomaalideenna hadda waxay u badan tahay iyadoo awood isbidaysa oo qabi hebel baanahay ku haysa inay nidaamkii dowliga ah intay soo dabamaraan oo meelihii laga xukumay soo dabamaraan, intay xagga fadhiisa inayna anaguna maamul kalaana awood qaybsi. haddaan awooddaana la siin wax shaqaynaya mare. war awooddan xumintii aad ku lahayd waa tar,
هداس هدا مدكورس جوبس أنا ديجا داي هدا مدكورس جوبس أو أد جوبس كرسي كالي ماشي أو كاتشر صومر ولكن جوريجان هكراعن كفرانو فرو سير سير لكو جوانت هاي ولا لو كان أبين كاو فران أو شقالي كاسو عطو أو هدي أو حتبان أيسو أو حكام مقيين أو حساب أو أدوريس حساب هل كان كالي كهذا أدو نوات قبا أدو نقب جيسن أدو نقب نقوب جيسن ولا لو كان هل كان كهذا الكسو دو مايا انت هاي ستان هاي ستان كرسي واحد قو قوبيا أود قيبس هذا سأل إيه يلين حمان روغايا إيه ما بدبادة قرن ليرا هذا لبحايا بدبادة قرن إيه ما بدبادة قرن ليرا هذا إيه ما بدبادة قرن ليرا هذا ما لبحايا هذا نطال إيه سمين بدبادة قرن من بدي كود عطيب عن غنى إسا إنا تقول في كويا شو من بدي كود عطيب عن غنى إسا إنا بدبادة قرن كويا شو من بد ويل صوماليات أما قبر صوماليات أما قولي هو يدقنتي هاي مدفع كله عو أيا واحد كسينا إسا كرسي أو أتسكيكي كويا ركرتا مسا ستا ستور إيا نرام إيا ولالتي نوالي أيا تكويا ركرتا إلا ودنك فوضن ما هي وتك مامل بولي هاي تدكن واحد يكسينيان ومامل كاس واحد اما كلا دنبين لغيري كرا اما ودالا مرسلين كرا ومامل هاديه طوان ايا لابا لاماد لك لياشانا تيال راعي ورالو تيال راعي ماذا لغو راعي لغو دوفري سنة يا نيكان لبها يبدبالا قرون عينك وطو مس مامل كي شرعي هابا الراعي وحال الراعي يا مامل كشرعي هاويه جوابت هداد كتب طور طايرة وقعد في النام هذا دينا وحلوه لينا في النام عدو حكومي لكرت في النام والغو نمادا والغو سمي عدسيقا والغو شرف درنادا مال حنبو كلقا تاس ايا شقين ايسا ما شقين ايسا قوح شيشيه دمع شيشيه مان قامنوا كوكو ترتا اديغان سوماليغا دماعي هوري هداد او تقاني انا الحق وحكو بوبتو مامو لآنو ترتاي نرام كلا دنباين لآنو ترتاي هاتن انا تكو البحضو ايا في عان كا سوماليغا هو او ديواتل اي ديق امد شعب كا سوماليغا ربا انو داديو او كرسي كو قوميو هداد كرسي كو هري ترتاي waygo hore dhig la daadsho kursi ku heli maysid hadda guul la ku gaari maysid dibaato sharaf la'aan maxkamad lagu soo taago jawaabteeda lagu mariyo ayadoo laga jaaseeyo ayaa kugu iman doonta ummada shacabka Soomaaliyeed halkan baaq baan uga diraya shacabka Soomaaliyeed maanta halkan iga daawanayo isgaarsiye barnaamijkan horta markii koobaad gargaar koomada Soomaaliyeed dhalinyarada shacabka ummada Soomaaliyeed waxaad ku baraarugtaan oo aad ku cimri qaadataan wixii fowdada ahaa ee waagu hore jir jiray ee dalkeena daashaday ee cadawgu nooga faa'iideystay shisheeyuhu laabaha badan noogu yeesheen inaan iska gurno xaq u leenahay maalinba mid iska tisiibno banaanka isa geyso saan u soo harno ummad ismaqlaysa kala dambeyn iyo nidaam leh inaan garab siino way soo dhamaatay shisheeye iyo kiyo adeegi inaan garab siino waa soo dhamaatay
ina ku qoso tambal rabaa taas kuna waan qaadatan shacabku dagaal wax aw keen mare wiil ba ku dhinta wiil kuma dhasho laba dawladana meel kama wada taliso laba madaxweynana meel kama wada taliso inaad ogaateen oo aad dareentaan oo aad barataan oo aad ilbaxdaan baana loo baahan yahay maalin walba annaga reer hebel ah soomaali waa dhammaysay nin shisheeye adeegsanaya inuu kuga adeegto fiiro xumay noqotay fikir la'aan bay noqotay waxay ka mid noqotay dhibaatadan haysato ama nadaashatay ama aan horumar u yeelan weynay ama dalkeennu waxba u noqon waayey dalkeenna wuxuu yahay dal qani ah dad faqiir ana ku dul nool yahay nasiib baa dalkan u yeeshay wuxuu nasiib u yeeshay inuu asagu qani yahay nasiib buu leeyahay wuxuu nasiib darro u yeeshay dad faqiir ah aan ismaqlin aan kala dambayn lahayn aan isxushumayn aan dowladnimo rabin aan inay horumar gaaraan danaynayn inay ku dul nool yihiin ayuu nasiib darro u yeeshay waxaase laga gudbay taas waa laga gudbay waxaa loo gudbay xilligii la baran lahaa dalku inuu dowlad leeyahay dadkuna faqiirka ka bixi lahaayeen taasaa loo gudbay waa laga gudbay dal qani ah ku dul nool dad faqri ah nin shisheeye ah oo cadowgaaga ah oon adiga ku reeba maalin walba hadda maantay gureceel dagaalka ka dhacay waa u malaynaysaan ummadda soomaaliya inuu ku faraxsan tahay mase u malaynaysaa cadowgu inuu ka naxaayo haddaba kan soomaaliga ahow gureceel dagaalka ka dhacaya kan ku dhimanaya iyo kan ku dhaawacmaya waa wiil soomaaliyeed waa kugu dhimay kaa dhimay waa dadkaagii waa dalkaagii waa wiilasheennii waa gabdhaheennii waa dadkeennii wax dhimanaya dhaawacmaya qof kasta oo soomaaliya waad arkaysaa wuu ka naxayaa wuu ka danqanayaa kan xabadda kuwa isku wadaa xitaa kala danqanaya kan maqlaayo arkaayo fiirsanaya wuu ka naxayaa wuu ka danqanayaa ma u malaynaysaa saaka imaaraad iyo kenya iyo jabuutiga intaa kuu jirto kula masabka adiga inay ku faraxsan yihiin kuma faraxsanee inay ka naxsan yihiin kama naxsanee waa ku faraxsan yihiin inaad dhibaato kusoo gaadho inaadan maamul yeelan inaadan dowlad yeelan inaadan horumar gaarin inaad 24 saac laba soomaaliya la kala hayo oo isdilayaan oo dagaalamayaan ayay ku faraxsan yihiin kan soomaaligaana waa ka naxsan yahay dad u qabta reer hebel iyo reer hebel meesha inay ku jirto reer hebel dagaalkaaga ma jecla in dhibaato ku gaartana ma jecla haddii xisaabu kaa maqan tahayna xisaab kaa maqanba garan maaye meesha ay jirta iyo albaabka ay jirto furo walaalow laakiin maalin walba maama aad gabla u soo hoysay iyo gabarada aysay u saarteen ayaa soomaaliya nasiib u yeelateen waana nasiib darro taa markaan ka gudbo dowladda federaalka iyo tan maamul goboleedyadaba waxaan kula dardaarmayaa hadday ka qaraar tahay murra hadday ka qaraar tahay 20,000 oo wiil in kaga dhimato meel laydinka soo galay cadow in ka soo galay ama damaaci foolxun ku jiro ama si aan nadaamu ku jirin laynkaga yimid xabad dhow waad u huraysaan waad dagaalamaysaan waajibka in ka saaran baa taas waxaa waajib in ka saaran yahay marka koowaad inaad ilaalisaan dadka aad mas-uulka ka tihiin tan labaad dhibaato hadday ka soo uskunto meesha aad maamulkiinu joogo
inaad dhibaatada ka qabataasi uusan fasas u gaarin ama adinka uusan inuu kugu baahin ama uusan shisheyba u gudbinba mas-uuliyad baa in ka saaran. Waajibkaas waa waajib in saaran. Kii yidhi ninka la dhoofiqi ee wasiirkii amniga ahaa oo wararka arkay ku hadlayay kaas iyo kuwo lamidaba xeelbay Soomaaliya ka soo qabteen ugu mataleen welina waa joogaan waa ummadda dadka isku laynaysa, waa ummadda wax hurinaysa, waa ummadda dabadhirifka ah. Dabadhirif in la iska qabto waajib u leeyahay ciddii raacsan iyo asagaba. Taa fiiro u yeesha dowladdu meesha ay joogto maamusho maamul goboleed meesha ka jirta galmudu marka la yiraahdo waa intee maamul goboleed, intee madaxweyne ay leedaa, intee madaxweyne ku-xigeen bay leedaa? Waa madaxweyne, hal madaxweyne iyo hal madaxweyne ku-xigeen. Haddii aan meeshan ka aasaaso ka waran marka madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen kale maxaa shaqaynaya? Waxba ma shaqaynayaan. Ta shaqaynaysa oo dhabtaana waa kii sida sharciga lagu soo doortay dalka iyo dadkoo doorteen jooga, kaasaa nadaama, kaasaana shaqayn doona, kaasaana guusha iska yeelan doona, asagaana dalka sii maamuli doona insha allah haddii ilaahay idmo. Shacabka Soomaaliyeed inay sidan kusii jiraan wax dana uguma jiraan, wax dana uguma jiraan in madaxweyne allaaley madaxweynihii la doorto nin danley ah inuu ka hor keeno dal kale biil ka qaadanaya, dal kale ninka biil ka qaadanaya oo asagu biilkaas loogu talagalay inuu fidno ku sameeyo kulana jooga gaari cad oo qurux badan iyo 10 staff iyo 2 dhashiike oo aan cidna waxa u dhimayn halkaa degan, taasaan adduunka qaribaysa. Nin walba caqligiisii fikirkiisii kaasoo intuu arko wuxuu kulay mahebel baa kaafimiyaa kaa fiican asbaba ka halkaa jooga wuxuu rabo ku hadlayaa waaya kala dambayn la-aanta iyo maamul la-aanta iyo dhibaatada waxaa keenaysa. Markii mid halkaa intuu shan gaari dhigto kontan wiil la diyaarsado hadalkiisuna wax allaalay wuxuu rabo uu sheego, cidna aysa tilaabo ka qaadayn ama aan waxba laga qabanayn, soo uma eka kan inuu la matalaad noqdo oo asaguna yiraahdo oo hebel basaasu samaynayaa. Maxaa adiga kaa qadiya wax hebel samaynayo iyo lacagta uu qaadanayo imaaraad ka qaadanayo ama kii? Maxaa kaa qadinaya? Waa nin walba iska dhaadhacsiiyey. Laakiin waxaa la bari doonaa inaan waxaasu sii shaqayn doonin shaqaynayn, hadday hadda jirtana ay soo afjarmi doonaan. Waxaa inu tusi doonaa haddii ilaahay idmo shacabka Soomaaliyeedow waxa dawladdu tahay, macaanka dawladdu leedahay iyo qaraarka ay leedahay. Macaanka dawladdu leedahay waa markaa nabadgelyadeeda ay ilaalinayso, aad askarigaanu markuu ku soo ag istaago ay u eg tahay in adigu kurbadii kaa hartay, in la dawlad marka la sameeyo oo askari dawladeed ku yimaado ama aw kula joogo kaa ag dhow yahay, kurba adiga shacabka kuma hayso. Waxaa u xil saaran waa dowladdaas, waa ciidankaas, asagaa loo tababaray, asagaa dilays u qaba. Adigaan shacabka maxaa ku dhibaya? Bal adigaan shacabka maxaa naftaada ku waayeysaa? Maxaa gurigaaga u gubaysaa? Maxaa dowladdaada iyo dhibkeeda iyo mataqaana ii sheegee? Waa tii aad ku gaban lahayd, waa tii aad u dacwoon lahayd, waa tii aad wixii dhibaato aad qabto ayada u sheegan lahayd, waa tii la rabay inay ku kaafiso? Maxaa daba dhirifkan shayuu soo kiraystay in la qof walba teetelkiisa mar baa la rabaa in la bartee? Haddii teetelkiisu haatan uu u buuxo asagoo u qaba inaan cid waxba u dhibi karin, inaan lamid noqoto kaas berri ka maalin inay ka jarmayso kuna dhici doonto, miyaadan malaynin? Haddii aad isbidaysay inaan dowladdaanu tabar yeelanayn,
أما إذا ما ليه تيجي لني أما أي سبب حقا بنكرين واتكو قوسن ملك السوء أتشوك تقفك الصومالية دو دانينا يقلباتا دا أمد الصومالية دو واتكو قوسن وأن بران دولة دوحة أيتهاي دولة دولة مربة تلاري قاد دونتا قفل بميش أو تريو انتو أتشيو يسيدو كي يايبي أكتاي وأنا غفير ديرتاي أمغا وأنا غاركت ديرتاي way ogtahay cadawgeedu meeshu ka soo galay kan dagaalamay wuxuu yahay cid soo dirsatay saaso hadar ay tahay waxaan jecelnahay inaan mar walba la socono shacabka naga iyo dawladnada umada Soomaaliyeed meel kasta aad joogtaan in adiga mar walba wax lagu sheego cid ku sheegaysay tahay مولال كابا ما أبهابا مول سوماليات با عدة مالين والبا أنا سوكا يديرتا أما ديبك نوع جيستة أما دي قدادين إيسا سوماليات واش الشي ميانا برنكرين مارك إنا عيقا كده حشاقينو هو اسكو ديرنو ayo gudii go'da daayana diigen diigen inay daatan waa u fududaatay miya koodu no fududaanka ina anagu intaan dhex galno diigooda daadino ayaga isku durmiyaan nasbay fakarka ma waan qaadan kari oo anagu wana dalkeena iyo dadkeena iyo dawladeena inay macaan tahay ninka dalkiisi iyo dadkiisi u dhisan yahay oo dawladnimadiisu u dhisan tahay tuu ku yimaado inab qar bal fiiri ilaahay baa ku dhaarshay nasiib darada ناك حن او حبر ادنا عجوسي او قال او روفيانات ايا وحا لغو سو دووي قرونك آدن عدي روك عسبا لغو سو دووي ورميان نغا نصبتنت ورميان نغا دولت فيعان ميان نغا دل فيعان ميان نغا دل فيعان با لغو سو دووي روك عسب او قديدن بدك اني اوغو قال سنا بدك سانو قمني او اوغو مرح سنا aya oo istaagsa oo istaagsi ma taqaanaa isigi inay u soo juudiyaan rasuulkoodi saa ugu soo juudo istaagay markay soo dagtay ayaa garbaha laga galay waa naag gaal bal diifnimada ma haysata waa naag gaal intu ma inta ka dhaxsaray kaysal wasaareenni baa duulay wuxuu u tagay dalkoodi meeshaad ogeeyeen baa lagu soo dhaweey بل يسكاس فيري بل نصبتن بحمد أسفيري بل دمير لاوين مدى أسفيري ميني نغاز نصب سيني ما اكتب عدنا سوى دويسي تي ماني كروغ عصوري يا ماشا قرانك اللغة او عبارتا خيس الوساري هنو كسوى دويسي ميتكي كورا مصبك اها وما ايمان بركي واسكلا تتلوين يهي واسكلا وين يهي waa u diru leeyahay agaasima waaxyada iyo balorad aday ku soo dhaweeyeen raacas kugu soo dhaweeyeen orod bal gaari soo saar bari gaarigaas FIB da ahayne ku xigeenada furaan soo saar miyana anagu aanan sameyn karin hadaan nahay Soomaali inaan ayaga dhex galno inaan kala jarjarno maamul goboleedii u kala jarno hadana isku dirno miyana sameyn karin awood miyana u lahayn aqoonsi miyaanna u lahayn annaga waa la suka ay adeegsaday haddaan nahay Soomaali miyaanan fikirkaas maran ugu soo dhici karin in ayagu isku adeegsano Soomaali haddii aad dadloobtiin haddii dulinimadaas waa iska soconba haddii dad wax maqlaya aatiin qiimayn kara haba meesha ay joogto qiimayn kara maanta iyo sharci inay isku mid ahayn iyo maalmihii ka sii horeeyay qiimayn kara masabtinimadoodu inaysan hooseyn ku talagali kara inay korayso meel fiican gaari kara dadnimadooda iyo sharaftooda iyo karaamadooda soo ceshan kara wax wax lagu gaarana waa dawladnimo wax kale cid wax kuma gaadho kuma hormarto kuma hormarsiin karto
كمان الجرجاري كرتو حركوا ما كمان كرو واه وحكو كمان كره كو أداي كره كو دفاع كره شرفت على كرو قال كره ودول النبي دول دمر حاجة كتبة دمر عرك كتبة ده دول دمر بس أنا جانا قد حتبة ده دول دو ما هو أنا لهين وهو أنا لهين هاي إلى هاي هاي دم برا مركز دول النبي ده معنى هذا يمعن كذا ومد الصومالية إلى هاي هاي دم برا دول دو ما واحد نجح ومرب وكم عنده دولة ما هنا يدلش شيء يدلش شيء كتبي دولة دو واه اسكني كره أو دولة نقوم كره وأديك سومالي جاء واه اسدولين كره أو شيء هوس فريسان كره أو نعفي ويديسان كره أو أقرب إنه فقير نبلا أسوي اسكني هاي أو دل كيسان قنية إذا دنبليسو من أن أمسرين أمسن إن لغو مامورو أو شيوكو مامورو وادي الصوماليا طب بدن أفكر لي أو عقل لي أو أق إني دل كاسكين ليين أو أق إني قنيين أو أق إني صوماليين أو أق دل كيدات كوسر إني كمديين واشريان حاسب بدن أو دباتين يا وحن أمسرين مصبك أيين وحن أمسرين إني الصوماليين وحن أمسرين إني دل كولا كن وران كران وحن أمسرين إني أيغو إسكالي كران وحن نغو كران كاساكو بلد كاساكو بلد سيلو قد بكران مركاس سيلو قد بكران كاسي لو قد بكران وحا اسوي دين لي كاس اللي قد به وحا كلو اسوي دين لي إن بل لباسان يتمسنو اما التمسن با ان كوان تونو إن قف صومالي او حبت قف صومالي وكردو بل ان هالكاس كلي ان فيرنو بل ان ان ضن هاي داد اسكالي يهي iya inaan dam ayagu isle oo isku dada oo awooda noocaas yeelan kara bal inaan nahay hadaanan horay u arag oo aanan u soo maqal bal tawassana kali ah aan isku dul qaadano oo aan samayno bal ummad nahaki karta dalkeen iyo dadkeena maamuli karta dawladnimadu waxa ay tahay inay dhagax tahay dab ah ee mar macaan inay tahay bal inta kali aan baran oo aan xisaabta inta kali gelinna maalin walba xisaabta waxaan gelinna ku seexanaa ku soo toosnaa xadinna in hebel aan iska qabanno in hebel aan dilno in hebel aan ku duulno dawladda heblaye la yiraahdo profiir waa ka Soomaaliga tan waa Puntland tan waa Galmudug Galmudug Puntland isku dirno tan waa Jubaland aan kala googeyn tan waa Hirshabeelle aan kala googeyn Galmudug ayaa aftirkeed aan kala jarno Gurceel ciidan aan geyn halkaas aan ka maamulno aan biirka kaga dirno yaa marsiin karnaa oo maskaxdaas qaadan kara hebel hebel maxaa qaadan ka dhaasaas masoon ka dhaayo ninkan kursi noocaas oo beenbeen ka doono ka dhaayo aqtan inta Soomaaliyeen ma qaadan karta ha waya aniga hebel madaxweena sagaaya ma qaadan karo waxa aad sheegaysaa haddaan wax ii galan hunguri gal asaga aadaya kursi dheeraada mar mid hore hadaan la mid dheeraada aan doonayo waa u raasinaya maamulkaani maamulkaan waa isku Soomaali dalkaana Soomaaliya la yiraahdo dadkaana waa isku dad isku diini isla dhashay ma la dhahaayo hal kali amarka aan sameyn shacabka Soomaaliyeed inay bal markii laga dhaadhacsiyo kan kana laga dhaadhacsiyo la suukeyn duro waxba ku soo hoyn maayaan guulka gaari maysid sharaf ku yeelan maysid waligaaba hoos baad noqonaysaa wiilkaagii baa meesha baneeyey walaalkaaba baneeyey adeerkaaba baneeyey booskii cilla weeyey booskii waa cilla xalay kii joogay maanta waa geeriyood booskaasi yaa ku jiray
هذا أوقف تبوس كاس إنه كمبو وكاب النانادي حا كتير وكفر حسن عدوجي أديك الصومالي كا أديك ولالكا ها أديك وكم كلام بسين وبني كوسون غن ماي ولالكا يا أديركا يا أباها يويلكا يبوا بنيين بوس كيا كوغري مر برشيغا صومالي شيغا قفك بوس كي إني بوهري هل كان كوسو غروح ترى قفك أسايسو بوهري أما هو إلا ما هو بنا وابنا هذا بوس كاس جوابت وما ين ملينيا هل من سوقرين هذا لكن وما ي واحد سوقرتين هذا ما شرته أما هو يجوا قفك لنتي كيف شاي حرج نيك نورا أو ما أنت جريودي بس كسيا بيحن كرو كتير كره مرك تجمع لنتي تجمع مركو حال نورا ما أنت لنتي تجمع كي ويا مرك أصيّا يا تجمع كيني كره تجمع دمي سومالي يا تجمع كيني كره أما حسن كيني كره أما فارح كيني كره قفك بس كودي سو جرين كرتو دي كده واكر حسن نما دي ما وصل نورا أما صار نورين كره واكي وحال الروائنا تكون حساب تنتان كان كاد لمن هيا هذا نم حو كلنت حو سكنتي حو صودنت يا سبوس كيس كوب بحرية أنا برتو أديك عن سومالي جا ومهم حاكرة ومهمة معنا العوين وهذا السكول هنا يو أما الدولة ده هذا لو جود ريو dalalka aad aragteen waxay ku dhisan yihiin shacabka waxa ilaaliya shacabku wax ku yihiin masabka ku yihiin ku sharfan yihiin kaaga qurux badan yihiin kaaga faanayaan waa dawlad hadaan dawlad lahayn dalan dawlad lahayn ma noolaa sheeya iska faragashanaya sheeya maamulanaya sheeyi wasu qadiriya marka wasu ka laynaya xitaa intuu ku yimaado waxaana la baxaya ku dhimaayo إلا وحي واحد ذيك رأيك شو ذا ذيك واحد قال الله بحمد ذيك ذايو دمير مباك وقشة وهو قوس أمر يا هبل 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 كوا أدي ماك نعيس هبل هبل كوا أدي مرك بيشي كوا بحر أسكو دمات وحي بقول سك قرن يا مرك أسوق قيرات كاجي سوسة كامامران لها سوكا جا أدي يلها أنا مش أنا قرية أنتو سوكين دي بي الفيري أصلا دف تادي وانا يا الله بحايا أنا دف وحكا قد ديجي إنا ويلكا قد انتو inu qoris ku kindiibo ina islaysan bu dheef kaaga dhig dheefte ni saasi anaga noqoto Soomaali ah asan dheeftiisu waxa ay noqotay inuu wax alaala iyo wixii qeyraal ah la baa biya hamro bila cashuur malayga ha gurto wax ka cashanaya mare macaanta biri ku jirta hala baxo dalka ha ka cashuurta dalal kale waxa kala soo dego meel kale ugu gudbiso qaadka kugu soo afufo waqta ka gurta miirta aduuna qaadkii qashinka kugu reebo habadana kaaga tago isku dil habad waqta inta soo baxshay inta asan ka dhaxalnay wax kale aan ka dhaxalnay male dhaxalka sheeyo waa saas dhaxalka dawladuna inay cadaw ka dhicso ina qashanki lacagtaadu ku bixi jirtay oo inta aan tumaysha kale kacaysay ka qabato inay naftaadu ku badbaadso inay maalkaaga ku badbaadso inay ku dhowrto inaad qurux badan tahay inaad wax barato diin iyo maadiba inaad kursi ama markaad ku soconayso gaarigaaga caawo halka intaad ka tagto xamar habeenimo aad siixan karto gurigaagi ama intaad ka soo baxdo kan gurigaaga kala adeeman karto وسمر ريب انت كبح هذا فيتكي هو سك انت تكو عويش انتو قرية يكتكت انت تقولي يا كلام قدشها عو اتكتو وهذا حالش اسكله ودولت وهذا حال ضر اسكله دول الآن هاي دولت ده حال كل هذا او ده حال ده حشا او لقى ده حلا او ده كل سنة هو كلا دم بيا وانا نام كنوع عس يا كيري كلا ترى عو وسمر ريب انت كتكتو بلا ول ولا أن إن المقدس كتكتو يا كيني كرا عن دولة دهين يا كيني كرا عن دولة دهين ما شعب بقى كيني كرا ما أور بقى كيني كرا ما ننسبارة ملكو حرتا كيني كرا
يا كيني كرا نظام كنوع عاس يا كيني كرا دولة بكيني كرتة دولة بكيني كرتة دولة بسكره إن العاو مقدسة كسر ده المطار لو سمرهم كسره يتو أو آسيا حتو بلا ول ولا آن دولة بسكره دولة دي أنا الله نتصو أيضا عن فعصم أيضا نغفل نجانا بلن هدان دولة تشيلين دل كاسو ما تشيلوي مركة أمد الصومالية دي وحاين وطر دارنا واحد انتي واحد انتين بلاش بانا لقود انتي نين عدو اسكمان الدفاعين نين قيلا اقيا حولها اقيا ومطقانا دين تا دي كسو دولين اسكمان الدفاعين حالة دير ريسي لقو قصو ديري عدو لقا قد ديجي وشاتي قاقي أساق اللي ربعين لقا قبقو وديريس كي دولد كي اللي ربعي أديق إلو قوة إلاليات كود دوشين ديشين أدين كونو كود باتين أسلاح ديشين ييسان ديعين مرضى ممارك آن إيغنو منامك الدولد نماذا واحا أو يهي شرفت يا كرامة الدولد دولي هاي واحد دولد اللي يريه دو ممعان با مسوا قرار بالأنبرانو يا نامبران قرار كدولد يا نامبران معان كدولد دولد خرار وحان لوغا ما قالي كرو وان لوغنا مباشا مباشا كيمان سيا داوع لكن دولد دي هذا مركا أبرتو دولد دو واكم معان تاي مالبك سيدا آن اوقابو كلي آن اوفكر أهان سيدا آن قابو أنا أوحا يلي دولد بلان باسوار كي dowlad shisheeyaan soo arkay sida dadkooda ula dhaqmaan iyo sida anaga Soomaaliyaan ula dhaqmi jireen waa soo arkay xaan ogaahay marka in aaniga dowladaydu i deeqday dowladu shisheeyayse i deeqin adiga Soomaaligaan waa dareemaya inay ku deeqdo dowladaadu aan dowlad shisheeyo ku deeqin marka dowladeeda aan faacsan ayada Allahna u karaameeyo haday santahay haday xun tahay ayada ku dhan kuma u dhana mid shisheeyay كما مامولا يسميش الشيء سحن بيكوكو مامولا يساي سفي عن انت كو ماموشو انا يددك لك تهمرين انا يكون دولي ستو كو دماعيدو واحد ربتك اسميسو واحد ربتنا كوكو سميسو باد دولة الشيء اسكال ليه دهي الشيء انا اللي يهي لكن تادو ايضا كو دولي يساه داي ربتو بيسا كو قادن يسا ناو عاقي قادن يسا ايضا كو دي الشيء marka si xaq ah qabato inta dhibaataysa marka dhibaatada si ka qabato ila dawlad inta xabad ku rido kuridi gacmaha ku horsan ma isamaan walba marka la dirto dawladu waa xanaaqaysa waa ku soo jeesay wasa ka dhicinaysa haddana saaso ay tahay waxaan ogaahay dhibaatada ku geysatay inay ka mayrso dibkaaga mayrso ayadoo inta la dirtay adiga darada iska laha oo la rabo intay ku dhisay inay saxitaa ku aasin aya ku aasaysa ku qaadanaysa dowlad shisheeyay saas laga maheli karo aanu dabacsanaana dowladnimadeena dowlad macaanka ay leedahay Allahna baro dowladnimada qaraarka aw leeyahay Allahna baro shisheeye ama dowladaha shisheeye Soomaaliye waxaan isku dardaarmayna waa sidaas iyo ismaqal dambo xisle iyo isku imaansho wacan iyo mid maanta jirto oo laga waantoobi doono iyo dhibaato dambo aan geeyga Soomaaliya ka dhicin iyo dawladnimada aan deeqday ayadoo aan raacno Allahna tusoo salaam aleekum wa rahmatullahi wa barakatuh.